Somalida aalam ka kunol mayracho channel waya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الكاد نقدامنا سوى رجف فاميلي دماء ولا على رجف فاميلي كحران سيتين عفمات كينو مفي عانتين الحمد لله نوادين في عنانا رمضان مبارك إن شاء الله سيدح مالمود أفر مالمود كليا نوهرتي رمضان كيسكو ديار أيا سمينة نواتون حالي أيا بيكو قصتون تاس واسو وضفيقي إن بيا حالا أنكو قصي قلفت عيو إيقريدي صوتو تون تحوق بي وبدن تهي markaan soo wada fiiq aan soo dhaqay soo nadiifiyay ee waxaan sameeyay waan shiidaya toonta insha Allah soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan farxad iyo caafimaad aan ku soo dhaweeyna ramadaanka si farxad leh insha Allah ee sida aan u diyaarsaday ee fikirkayga idin wadaagaya insha Allah I hope inaan kala doontaan ee toonti kaliyad ayaan soo shiida ayadoo qalalan wax biyo ah lagu ma daraayo saas oo la socda insha Allah dan waxu ta soo dhowo subscribe ino dhahdan joojto nala joog oo wiiliga ha iga tagin jisaakum allahu khair alif khair insha allah and tonti asina soo wada shiida dhamaanteed waa soo wada shiida inta ugu tala galay aan rabo inaan bisha ramadaan aan isticmaalo haddu ilaahay nafta baax inoo dhigo sababtoo ah waxay anficaysaa arrinkan hooyooyinka caruurtooda waxbarashada u rabaano ilmihii waxbarashada inay ka caawisid quraan een hadoo habeenkii oo dhan cibaado ayaa lagu dhafrayaa een maalintii oo dhan caruurta ayaa ku taagan marka hool fudeen ayaa noo tahay wax walbo toontii wixii oo dhan markaa shiidta aad diyaarsatid maasha Allah toonta waa naashif sad arkaysan toonta fridge-ka qaybta fridge-ka ayaa gelinaa insha Allah saasoo la socda een kadib waxa soo qaatay awlaah sambuuska lagu fidiyo ayaa soo qaatay kadibna waxa soo qaadanaya bac bacdan ma aha bac adag bacda adag hadaa ku sameysatid sida la raw kugu ma soo baxay sabac waxaa jirta hadda koor ikee aan ka soo gaday laakiin sida la raw ma kugu soo baxay sabacdan ayaa fiican bacdan hilibki iyo chicken-ki iyo ku xirxiranaa een waatana waa khafiif khafiif xoogna ma aha waa normal sidaad ka arkaysan kulli indhihiina insha Allahu ta'ala een haddana waxaan sameynayaa een bacdi waa soo kala jaray een way qayb way ka xiran tahay barfka xataa waa lagu isticmaalaa fridge-ka lagu shitaa marka insha Allah walaalayaan jecla waxaan soo sameynayaa toonta iyo sideeda u qalnaayo ku soo shubaya toonta waa furfur laakiin maxay dhajin karo kasha oo waxaan soo qaadanayaa burka lagu fidiyo sad arkaysan kashi marka soo qaato xoog baan ugu soo jiidaa wili xoog waxa ku dhajin si naxariis la gacantaada ugu soo jiid een ayada toonta isku dhageyso insha Allah waa artisid qurux badan ay ku soo baxday maasha Allah tabaarakallah een waa ka saasane noo soo baxaysa kadibna waxaan sameynayaa afka horo amba gafuurka gabadheeda aad laadhihi jirta gafuurka gafuurkaas horan ka soo reeba ma daadinay toontaas miska beldareynayo toonta kale ku dhex darsanaa insha Allah saa gacanta uu dhigay ujeediin afkaas horan ka soo simana si qurux badan weliba maasha Allah inay igu soo baxdaa raba waxaan sameynayaa marka waxaan cabiranayaa diilin diilin qaybtan waa qalad sidaas mindida u gudbi insha Allah hadhow mindida dhinac kale hadaa ku sameysid bacad way ka jeexmi kartaa marka waxaan sameynayaa jijit waxaan sameynayaa maalmaha waxa u baahan halkii maalin waxaan isticmaali karaa cabirkeeda mujeediin sida soo yeelay maasha Allah tabaarakallah ay ku soo baxaysa toontaan halka aad jawaad soo qaadanay suugada bariiska baastada everything ki hilibka sambuuska wax walba aad sameysanay sujuub waa ku ridanay xabadaada toonta sideeda ku ah inta tumtid aanba weel dhaq weel kale ku shiid weelkiisa sii dhaq ma jirayso toonta fiiq waqti ma ka qaadanayso insha Allah labada maalin saddexda maalin ka dhiman ka faa'iideysta samaysta insha Allah ta'ala dhammaantiin waxaan soo sameeyay walaacada oo holac ayaan soo qaatay afka ayaa rabaa bacda inaan ka jaro oo simo afkaas dheer waxay keeni kartaa inay frijeerkii wixii kaaga dhadhagto ay kaajibsa toonti ku hagaagsaneed kadib afkaas waan ka soo gubay way isku dhagtisaa ogtiina waan qaadaa sideeda frijka ku geli qaybta barfka maxaa gelinaysiin qaybta barfka ice-ka loogu talagalay jalaatooyinkii waxaas oo dhajiyo qaybta kale caadiga da iska gelisid ma ku noqonay saartid laakiin qaybtan barfka da gelisid sanad xataa waa haysan kartaa maasha Allah sideeda nadiif u ahane fresh qaybta labaad ayaan soo sameynaa qaybta labaad waxa xir idinka tusanaa inteeda kale aniga soo dhameystiran doono insha Allah I hope inaa sameysid doontaan I hope inaa ka faa'iid doontaan meel walba adduunka joogtaan insha Allah waa hawl fududeen oo caruur ayaa naga sugeysa waxbarasho anaga
ayaa loo baahan yahay in maxay heedo markii afkeena xiran yahay in anagana cibaadadeen ee badnaato maanta jikina tagnaan ama aan ku mashquulno way ka iisisan tahay. Okay, haddaa haysanin mindidaas isku sameyn kartaa, haddaa haysanin awlaaxa lagu fidinaayo mindida xataa saas oo kusiisa kartaa dhacdhacdhacdha oo ku garaaci kartaa, si arkaysan qofba soo heysta ayuu ka samaysan karaa insha allah. Afki ayaa hadda mar labaad soo jaraneynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Haddii walaacada aa haysan debka ma arkino, xataa waa gashan kartaa mindida sida bacda cilaanka oo kale ayaa u isticmaalaysaa. Afkaa sooro gafuurka hore dhan waa kasoo jaraysaa, jag qurux ayay kuu noqonaysaa, maasha allah tabaarakallah ayay kusoo baxaysaa insha allah. Waxaa jirto sidoo kale sida finika borsho mindada bilaaw kusoo arkaysiin, waxaa ii dhiman kabsartii, waxaa ii dhiman liintii insha allah. Marka haddana sidii qaybtii hore aan usoo sameeyay tanu usoo sameynaa, lana socda biyo kuma darin ani toontaan, biyo dhan laguma daraa, ayada keliya xoog usoo shiidaysaa, weliba furfur ayay kuu noqonaysaa, subareen kuu soo baxay. Ani friijka geliyay, haddii friijka habeen iyo maalin ay ku jiri lahayd way sii kala qurxnaa badan tahay, laakiin sida uu dhaqsiya badan idinku tusinaa insha allah. Hadda friijka iyada iigu jirtaa toonti, waxaan dhaqayaa kabsar, kabsarta qal adduun oo dhan lagu soo dhaqay, nadiif dhalasaad arkaysaan kalarkeeda. Kabsarta sidoo kale ayadana waa shiidayaa kabsarta, sidoo kale ayadana sidii walaasheed toon soo yeelay le asina soo yeelaa insha allah. Bacdi aan kusoo shubaa asagana sidoo kale kabsarta ani waa shiidan jiray, saliid iyo waxaas intaa ku daro, caadi friijka kore ay gashan jiray, laakiin hadda barafka ayaan sii gashanaa sababto friijka kor cariiri ayay igu sii noqonaysaa, iyona way iga halaabaysaa. Marka saas darteed sida toonta meeshii ay martay jidkaas leela marsiinaa iyadana maasha allah tabaarakallah waa kaasaa. Ayadan marka ayada sida toonta caawin ma usoo baxayso, laakiin waa isku dayeynaa insha allah, jidjidkii calaamadii waa loo sameynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa ayadan abaay kabsar saasaan usoo sameeyey, mac salaama iga xaroo. Way kaa xaroonaysaa beritana markii aad insha allah ilaahay nafkuu gaarsii aad gaartidna oo kusoo kala tuuranaysaa maasha allah. Marka walaacadiya sida jidkii ayaa marayaa, walaacadii amba dansiidarkii amba laytarkii aadba saad u taqaaniin amba kibriidkii wixii oo dhan aa isku soo sameeyey. Hadda kabsarta sideeda iidan waan gelinaa maasha allah, run ahaantii aad baad ugu begaysaa, aad baan ugu helaysaa. Haddii aan isku daydiino insha allah, waxna meelaha makaa kala daadsanaanaya, waxaad dhan way kuu nadaamsanaanayaan insha allahu tacaala. Insha allah labadaa maalmood ka dhiban intaa ka gaaro waa idin la soo qaybsanaa hadduu ilaahay yiraahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baray inta xanuunsa ilaahay inuu noo caafi, inta caafimaad qabtana allah u siyaadiyo. Aamiin ya rabbi, aamiin aamiin. Ramadaanka insha allah ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo insha allahu tacaala. Khalaas, marka iyadana sida jidkii ee maray walaalaheed leena soo marsiinaa, jag waa iska kala tuureysaa. Meesha waxaan kuhaystaa kartoon liin dhanaan ah, kartoonkan liin dhanaanta waxaan usoo gadanay in ramadaankii aan isticmaalno insha allah. Waxaan sameeyey baaquli weyn oo xoog weyn, ayaa biyo kasoo buuxiyey, biyo diiran ma ah, biyo qabow, waa biyo qandac ah. Kadib liinta ayaan dhaqayaa, sababtoo liinta kartooman badan waa dugaanka Turkaaga tala, qof walba ayaa gacantiisa ku qabanayo. Ayadan jidkii ay ku hore soo mareen lee maraysaa, waa sheeyaasha banaanka iska yaalo, wax kastaa dhici karo subxaanallah. Marka liintan oo dhan ayaan soo dhaqayaa, waxaan kusoo dhaqayaa bahalka la yiraahdo maxuu ahaa, say ii sheeg, waa idin baryaay subxaanallah. Baking powder, markaa arkaan fahmay, baking powder aan kusoo daraa, waxaan ku darayaa cusbo, waan dhaqaa dhar amra u dhaqaa xoog wali mujeedin, cusbada khalaan ku daraa, waa ruga bis khalaas walaahas. Kadib diirka ma iga dhigay taagantaa, idan kalarkeeda soo bixiisa u dhaqay khalaas. Marka waa iska miiraa biyo kalaas xoog u soo raacsiisanaa, waa jarjaranaa liinta ujeediina kalarkeeda qurux, waa liin waaweyn oo biyo leh. Liintan waxaan ka rabaa bac ayaan gelinaa friijka qaybta barafka ayadan la gelinaa, sababtoo ah ayadan waxaan ka rabaa ayadoo sideeda baraf u ah insha allah. Hadduu ilaahay nuu gaarsiiyo aan furki shiido, malab yar ku dar, ku qaboobsadaadii ilmahaaga jug iyo maxay aheedo soojkaaga, waalidkaaga, cid alaal, cidda afar u sameynaysid, laabta u qabooji. Liintana qarasta iyo wax walba jeermiska maanta dhan caloosha gaas ku kacsanaa ayay ka dileysaa maasha allah tabaarakallah. Kadib liintiga sideeda kusoo riridaa, marka kusoo rido bacdi, isla bacdi ayaan isticmaalayaa, shay kale ma isticmaalayo, sideeda ugu soo cabiraa ilaa iyo wax la shiidi karo, inta family khayaastaada uu yahay ayaa ku shubanaysaa insha allah.
wax la shiidi karo aan furko kaliya ayaan ka soo dhigayaa. Marka hadaa sanjabiil ku darsan kartaa, karoota ku darsan kartaa, laakiin aan ilmaha yiriska ah aan wax isleeyaa ama si kale u arkaan. Markaas qofka rabo si gooni ah karootiisa u shiida. Liinta markaas aan u soo diyaariyo waxaan gelinay ayadana fridge-ka qaybta barafka ah. Marka maxaa inoo soo haray toontii barafka ayay ku jirtay muddo 3 saacadood. Weliba hadii ka badan ay ku jir lahayd inta in ka badan ay noqoleed. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso si aan u kala daneysan oo ciyo u sameysatiin insha Allah. Marka toontii yaani marka u baahantid inaad cunto karisid jabkaaga saas u soo jaraneysaa. Se arkeysa marka aad waxaa rabaa inaa idin tuso xabadan aan jajaro aa idin tuso sida aa oo ee noqoneysa iyo quruxda ee noogu soo baxeysa insha Allah duu ilaa yiraahdo. Waxaa ku soo jarayaa maqasti oo maxay eedo jikada sideedaba iska daalay oo waxyaabaha jikada aan ku jarano. Kadib waxaan sameynayaa isla jijidki aan u sameeyo mujada ee ku qalasho barafka. Weliba hadii hal habeen kusii jir lahayd intaa wax sii adkaan lahayd, laakiin fiidiyoogi maalin kale inuu idin soo gaaray noqoleed. Sidaas aa u soo jarayaa mujada easy-ga ah. Qurux jak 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 aan soo siinaa ayadoo dhan waa aragtiin seet isay noqotay isid quruxda badan inoogu soo bixin doonto insha Allah. I hope walaalay inaad ka faa'iidaysataa meel walba adduunka joogtaan. Farxadda caafimaad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala idinkaga barayaa insha Allah. Ramadaankan khayrkiisa Allah nuu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka barayaa inta haysato wax walbo Allah u siyaadiyo. Intaan haysan yaa Rabbi Allah ha siiyo. Aamiin aamiin. Marka insha Allah fikirkayga Saliimka idin la wadaagayay. Insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo toontii soo jarjarana wixii dhan soo sameysana kadibna waa arkeynaa si ku soo baxda insha Allah dhammaanteed si ku soo baxda arkeynaa bacda hoose iyo waxa isku dhagaayo iyo ablaaxa saas darteed gacanta inaa hoos ka gelisid waay masha Allah. Hadii aad rabtid saas gacanta uga dhajisan kartaa waayo ana hadda si boosiisa idin tusinaa, laakiin sida idin sheegay haween iimaan hadda si aan lahayd sawex si adkaan isaas nolo socdo insha Allah. Anoo ku sameysanayna Ilaahay nafta baaqado iiga dhigana waa idin tusin doona haduu Ilaahay raado. Anigo ay walaashiina Muniira Abshir Ismaan rajadiina reer Mayracho dhammaantiin waa idin salaamay salaan kal in laab Ramadaan mubaarak ayaa idin leenahay insha Allah. Sida quruxda badan iskugu diyaarsiinana waa sugeynaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.